مختار waxaad ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee u dalacay in ay noqdaan saajin ama saddex alif leh waxa loo yaqaan darajada marka laga hadlayo ciidamada bal iga waran dareenkaaga inaad heerkan soo gaarto horta alxamdulillaah waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ayaa darajadan isoo gaarsiiyay waa run anaga shaqadeedan ku imid itxaan aan galay ayaan ku imid laakiin dadka Soomaalida shaqadooda iyo shaceylka ay muujiyeen ayaa ii keentay inuu encourage gareystay inaan meeshan imaado maantana way ka cadtaa dadkiga inay ii yimaadeen oo ay tuseen mataqaanaa supportkooda marka waxay ii keenaysaa taa mataqaanaa inaan shaqo badan sii qabto marka alle dadka Soomaalida ii keenay hadaad macnaysaa maxaad u jeedaa waxaan u jeedaa encouragement iga dadka waxa Soomaalida marka asxaan u sameeyso ayagana asxaan bay ku gudeen meenana hin waxa wayan in meeshan markay soo baxday waa iska fariisan kari itxaanka ma baqaadan lahayn waxaan dhilaa waa iska xabiiban ku meeshan joog waana ku ahaa laakiin taa wixii keenaysaa leadership role ka inaan aado taa wixii keenaysaa inaan dadka u qaban karo more oo mataqaanaa hadii dhibaato ay jirto aan mataqaanaa table ka soo fariisan karo aan mataqaanaa askari hoose aan nahayn askari sare aan ahay marka taa wixii keenaysaa mataqaanaa step community ga wax lagu qaban karo marka laga hadlayo ciidamada booliska ee Soomaalida ee gobolkan ka jira ma qofkii ugu horeeyay baa tahay oo noqda darajada noocaana mise dadkaaga horeeyay ayaa jira tirada guud si waa mise waxaan askar ahaan marka isku daro all ranks marka isku daro abaa 8 ama 7 aan ahay laakiin qofka saddexaad oo la dalacsiiyay ayaan ahay laakiin waxaan kaga duwanahay anigu oo dalacsiinta kaga duwan actually wax weeyaan dadkii Soomaalida ahaa aad ay ii xisaayaan oo mataqan badan Soomaali waxa jira mar hore i bartay sida YouTube-ka video-ga aan ka sameeyay oo kale oo aan xogaa majaajilada yarta ahayd ilaa waagi ilaa hadda follower badan ayaan yeeshay oo dadka Soomaalidu meel kasta joogaan oo marka ayaan waa ma yelayaaba actually waxyaabaha waaweyn oo aan dareemay baa kamida dadka Soomaaliyeed dad wadna fiican oo dad nadiif inay yihiin xogaa yar wasakh iska jirta taa laga saari karo laakiin illa waagi waxa igu encourage gareysa inaan actually maasha maanta aan soo gaaro mataqaan waxa igu encourage gareysa inaan ayaga u adeego inaan qof Soomaali lagu xad gudbin inaan qof Soomaali lagu agacay karin inaan qof Soomaali mataa disrespect lagu sameyn karin taa oo dhan waxa ii keentay mataqaan inaan dadkiga aan mataqaan hormariyo of course de magaalada dad badan oo Soomaali ah waan u shaqeynaa oo magaalada dad badan wada degayeen oo qoomiyada kala duwan i degayeen laakiin waxaan saa u lahayn inaan encouragement ku sameeyo dadkeena in aysan ka faanin dadka ay yihiin ama Soomaali laga sameeyo dhibaato way jirtaa laakiin ha ka faanin waliga in waxa ataa iyo qofka ka timid dadka Soomaalida ah ee booliska cabsida badan ka qaba ama u arka in boolisku uu inta badan wax laga cabsado yahay maxaad ku oran lahayd anigu meesh aan joogo 900 nin baan la shaqeeyaa ee gabdho iyo dumar ah waxa laga rabaa inay support gareen dadka local booliska mid kale waxa kale oo jira dadka Soomaalida ay ogeyn ama ogeyhiin process badger haddii qofku waxad gudbo you know badge number kaad weydiinaysa ninka asaga sergeant-ka oo ah anoo kala ahba weydiinaysa waxa tiri in dadka Soomaalidu ay qof ay qanaan oo aad u garanayaan tahay waa tiri YouTube-ka sheeko aad sameysay ayaa jirtay sheekadaas maxay ahayd hadii aan bulshada aan ogeyn la wadaagno niyo ta sheekeyro waxa ahayd actually oo iska yara shaqtirayo ee waxa ahayd in gabadha kor dumar aan istaajiyay gabar dumar Soomaaliya oo markaan istaajiyay u qaadatay mataqaana inaan askari ahayn oo tiri ma askari mar waxaan ku maleeynaa askari inaad tahay taa yani waxay keentay mataqaana waa arrin run oo dhacday laakiin de disclosure ma sameyn karo laakiin taa waxay keenaysaa horta waxay keenaysaa qofka confidence uu ku qabo inaad Soomaali tahay b waxay keenaysaa inaan askari loo arkin qofka Soomaaliga laakiin de waska arin waska ugu dambeyntii dhalinyarada Soomaaliyeed ee wali doonaya in ay ka mid noqdaan ciidamada booliska ama rajaynaya inay heerkaaga oo kale soo gaaraan maxay u baahan yihiin sameeyaan walaahi shaqo badan u baahan yihiin wuxuu baahan yahay iskuul horta dhigtaan marka hore waa inay ahaadaan mataqaana rokodkooda inay u fiican yahay wixii kale laga caawin karo anaga diyaar u ah association baan leenahay Somali Police Service Officer Association leeyahay waana caawinay qaarna oo soo xeelay laakiin waxaan leenahay ka fogow waxyaabaha keeni kara in magacaaga lagu lateen criminal ama dambi galo oo taa wixii ku keenaysa in shaqo aan ahayd xataa shaqo caadi ma heli kartaa dambi gashid.